biyo xireenka Itoobiya ka dhaysanaysa wabiga Niilka oo ka soo burqada buuraha Itoobiya, balse ku aroora dalal ay ugu muhiimsan yihiin Suudaan iyo Masar. Muddooyinkii u dambeeyay waxa uu ahaa xiisadda ka taagan Geeska Afrika, xilli ay fashilmeen dhammaan isku dayo lagu doonayo in laysugu soo dhoweeyo dowladaha isku haya biyaha wabigan. Haddaba, iyadoo xaalku sidaasi yahay, midowga Yurub Maraykanka iyo midowga Afrikaba way ku fashilmeen inay u kala garqaadaan dowladahaasi. Haatan waxaa taagan su'aal ah, taas oo ku aadan sababta ay Imaaraadku uga maqan yihiin dowladaha dadaallada isku soo dhoweynta wada, maadaama Imaaraadka Carabta uu xiriir aad u adag la leeyahay labada dal ee Masar iyo Itoobiya. Masar, oo saaxiib iyo xulafo la ahayd Abu Dhabi, ayaanan gabi ahaanba ku qanacsanayn mowqifka Imaaraadku ka taagan yahay biyo xireenka Itoobiya iyo inay Masar ku taageeri waayeen dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u joojin lahaayeen biyo xireenkaas oo halis gelin kara biyaha ay wabiga ka helaan saamigooda. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Qaahira, kaas oo aan magiciisa la sheegin, ayaa shabakadda Made in Masar u sheegay in ay xukuumadda Masaaridu ku faraxsanayn mowqifka Imaaraadka iyo inuusan Masaarida ku taageerin qadiyadooda, waxaana mas-uulkan meesha ka saaray inay Masar haatan aqbasho isku day kasta oo dhexdhexaadin misna Imaaraadku ku heshiisiinayo Itoobiya iyo Masar, maadaama Dubai fagtii horeba ay mowqif cad ka qaadan qadiyadan. Suudaan ayaa dhankeeda bishii Maars ee sanadka sheegtay inay soo dhoweyn doonto isku day kasta oo dhanka Imaaraadka ka yimaada, kaasoo lagu dhexdhexaadin doono iyaga iyo Itoobiya haddii ay tahay dhanka khilaafka xuduudda ee Itoobiya kala dhexeeya iyo haddii ay tahay dhanka biyo xireenkaba. Waxaana uu hadalkan xukuumadda Suudaan ku soo aaday xilli Imaaraadku qorsheynayaan inay Itoobiya iyo Suudaan kala dhex galaan si xal loogu helo xiisadda dhanka xuduudda iyo tan biyo xireenkaba, balse Qaahira wax hadala kama aysan soo saarin arrintaas, wayna ka gaabsadeen inay ku aamusaan ayayna ku dadaaleen. Aqoonyahan sare oo baaraha una dhashay Khaliijka oo u warramay shabakadda Aljazeera waxa uu ka gaabsaday in magiciisa la sheego, wuxuuna tilmaamay in sababta Imaaraadku uga gaabsadeen arrintan inay Masar ku taageeraan kiiskan isla markaana ay Itoobiya uga soo horjeestaan ay tahay, iyadoo ururka Jaamacadda Carabtu ay war ka soo saareen arrinkan si cadna ay ula safteen Masar iyo Suudaan. Xilli amniga biyaha ee Masar iyo Suudaan ay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay amniga qowmiga hee carbeed. Haddana Imaaraadka bayaanka ayaa si gooni ah ay u soo saareen waxa ay ku baaqeen kadib wadahadallada in la xoojiyo wax walba wada xaajoodka miiska lagu dhameeyo si caqabaddan looga gudbana ma aysan la safan midkoodna dowladaha khilaafku ka dhexeeyo. Haddaba baaraha siyaasadeed u dhashay Khaliijka misna u warramay Aljazeera waxa uu tilmaamay in sababta mowqifka Imaaraadka ee dhexdhexaadnimo ku sheegay inay tahay in danahooda gaarka ee gobolka Geeska ay ka leeyihiin ay tahay inay eeganayaan oo kaliya. Imaaraadku xiriir aad u weyn una qoto dheer ayaa kala dhexeeya Addis Ababa, sidoo kalena gudaha Itoobiya ayuu ku leeyahay mashaariic balaayiin doolar oo maalgashi ah. Waxaa intaa u dheer inay Imaaraadku doonayaan inay noqdaan dowlad door weyn ka ciyaarta gobolka Geeska, sidoo kalena iyagu ay maamulaan biyaha sare ee webiga Niilka Baluugga ah. Waxaa kale oo ay tilmaamayaan macluumaadku in Imaaraadku ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan heshiiska ay la galeen Israa'iil, iyagoo taageeradooda kaga faa'iidaysanaya saameyn ay ku yeeshaan badda Cas iyo Geeska Afrikaba, sida awgeedna ma doonayaan in dowlad gaar ah ay la saftaan, waana sababta mowqifkooda dhexdhexaadnimo keentay. 30-kii bishii Maarso, markii uu madaxweynaha Masar Cabdil Fataax Asiisi ku hanjabay inuu biyaha wabiga Niilku ay yihiin khadcas, tallaabo walbana uu qaadi doono si ay ku badbaadin lahaayeen, Imaaraadka ayaa isla maalintii ku xigtay waxa ay gobolka Tigre ee Itoobiya geeyeen 45 tan oo mucaawimo ahayd, taasoo ka koobnayd cunto iyo daawo. Isla maalintaasi, wakaaladda wararka Imaaraadku waxay baahisay hadal uu ku hadlay safiirka Imaaraadka u fadhiya dalka Itoobiya, kaasoo ahaa in kaalmada Imaaraadku u fidisay shacabka Itoobiya ay ku timid amar ka soo baxay hoggaanka dowladda, kaasoo ahaa in waddo kasta lagu caawiyo shacabka aan walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Itoobiya. Hadalka ambaasadoorka waxaa si weyn u faalleeyay siyaasiinta Masar, iyadoo baraha bulshada Masar ee uu qabsaday, waxayna siyaasiinta reer Masar ku tilmaameen hadalkaasi mid Imaaraadku si cad ula safanayo Itoobiya, hadalkuna uu yahay daandaasi iyaga ku wajahan. Mustafa Alfiqi, oo ah saxufi qoraa una dhashay Qaahira,
sidoo kalena aad uga agdhow madaxda Masar ayaa dhankiisa xiisadan sii socota. Waxa uu sheegay inaan la soo afjari karin. Waxa uu ku eedeeyay Khaliijka dowlado ka tirsan isagoo aan magacaabin balse la dareemi karo inuu Imaaraadka ula jeeday maadaama Imaaraadku ay ahaayeen dowladda kaliya ee mowqif dhexdhexaadnimo ka qaadatay dhacdadan. Musafe waxa uu yiri qaar ka mid ah dowladaha Khaliijku way fududeysteen inay Itoobiya ku cadaadiyaan mowduucan. Waxay maal gashadeen Itoobiya xiddii maalgashigu uu joogjin lahaayeen, cadaadisna saari lahaayeen Addisababa. Saacan Itoobiya waa u dhammaan lahayd, balse sidaasi ma aysan samayn dowladahaasi. Ninka lagu magacaabo Cabdi Fitaax Al-Cashqal oo hore u soo noqday ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu dhankiisa qabaa in mowqifka Imaaraadku uusan marnaba noqon sidii ay filayeen, isagoo intaasi ku danayn rajaynayaan Imaaraadku mowqif midkan ka cad inay la yimaadaan, balse ma aysan dhicin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Masar ninka lagu magacaamo Axmed Xasan Al-Shaqraawi waxa uu qabaa fikir ka duwan midkaas, waxaanu si cad u sheegay in Imaaraadku ujeedkoodu uusan ahayn maalgashigooda Itoobiya iyo ahamiyadda badda cas ay u leedahay iyaga, balse qorshahooda Itoobiya ay ku taageerayaan uu yahay sidii awoodda Masar ay u daciifi lahayd. Waxaana mas-uulka hadalkiisa intaa ku daray inaysan hadda soo bilaaban dhacdada balse ay soo socotay tan iyo waagii uu Masar madaxweynaha ka ahaa Xusni Mubaarak. Isku soo duubo, xiriirka Masar iyo Imaaraadka ayaa haatan u muuqda mid midmadow iyo mugdi uu soo kala dhex galay markii mowqifka dhexdhexaadnimo ee Imaaraadka iyo janjeersigooda dhanka Itoobiya, waxaana macquula saaxiibtinimadii soo jireenka ahayd ee ka dhexaysay labada dal inay ku soo gabagabowdo marxalad adag iyo mugdi siyaasadeed oo aan si fudud lagu soo afjari karin. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala celin nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Haj Allison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, isbarbaarka bajaajyada dawooyinka. Wixii faahfaahina kala celin nambarada shaashada kaaga muuqda.